maamulka dawladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta bilaabay dhismaha waddadii labaad ee laami ah, taas oo qayb ka ah mashaariicda wadaagga ee xoojinta amniga nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada magaalada Gaalkacyo. Mashruuca bilowga dhismaha waddadii labaad ee laami ah ayaa waxaa munaasabadeeda ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo iyo xubno matalayay bulshada qaybeeda kala duwan. Gudoomiye ku xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhismaha waddadani ay qayb ka tahay mashaariicda lagu xoojinayo nabadgelyada Gaalkacyo, isla markaana ay si wadajir ah u fulinayaan maamulada dawladda hoose ee Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland oo gacan ka helaya hay-adda SSF, isagoo sidoo kalena xusay inay wax weyn ka tarayso bilicda magaalada Gaalkacyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan saakeydaha furaynaa waddadii labaad ee laami ah oo laga hirgelinayo bartamaha magaalada Gaalkacyo. Waddada cirta ogtaha 470 mitir ayaa la dhisayaa oo laami ah. Mashruucan waa mashruucii nabadda magaalada Gaalkacyo. Waxaana iska kaashanaya hay-adda SSF iyo maamulada degmada Gaalkacyo. Waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaato waddadan nabadda magaalada iyo quruxda magaalada, bilicda magaalada. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada ugu baaqaya inay ka qayb qaataan shaqada socota, aysan wax caqabadana ku noqon. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyay dhismaha mashaariicda horumarineed ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo, iyagoona uga mahadceliyey wada shaqaynta maamulada dawladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaana ku xoojinaynaa inaan kala qayb qaadano sidii waddadan u hirgeli lahayd dhismaheedu iyo sidii wax looga qaban lahaa baan daanahay bulshada ku dhaqan degmada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, uguna garab taaganahay waxqabadka dhabta ah oo laga qabanayo degmada tan. Waana mahadsan tihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa waddada meeshaan laga dhisahayo ee jidka nabadda ah ee magaalada bartamaha weyn ee magaalada Gaalkacyooda, anoo ku hadlahaya guddiga nabadda ee gabdhaha gobolka Mudug ee labada dhinac ah, labada maamul ah. Waxaan raalli ka nahay in magaalada bilicdeeda la soo celiyo, in magaalada dhismaheeda la wado, in magaalada nabaddeeda iyo waxgalkeeda la wado. Anoo ku hadlaya afka ganacsatada, maadaama uu gudoomiyihii ganacsatadu naga maqan yahay, waxaan soo dhaweynaynaa waddada furitaankeeda qaybtii labaad oo dhismaheeda saaka la bilaabay. Daanahay ganacsatada aad baan ugu faraxsannahay horumarkan iyo waddooyinka la dhisayo. Waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa hay-adda iyo maamulka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.